xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta isku raacay in gudoonka uu warqad u qoray ra-iisul wasaaraha taasi oo ku saabsan in xukuumadda ay warcad ka keento heshiiska ay wada galeen maamulka Soomaaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiiska ay wada galeen labada dhinac ee Soomaaliland iyo Imaaraadka ayaa waxa uu yahay mid dowladda Imaaraadka loogu ogolaanayo in ay saldhig military ka dhisato magaalada Berbera. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jabaari ayaa xildhibaanada u soo jeediyay in warqad loo qoro xukuumadda warbixinana ay ka keentay heshiiska ay labada dhinac wada gaareen. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in baarlamaanka weli uusan warbixin dhammaystiran ka haysan heshiiska iyo saldhigga military ee Imaaraadka ka dhisanaysa magaalada Berbera. Waxa uu tala ahaan u soo jeediyay in xildhibaanada ay ogolaadaan in warqad loo qoro ra-iisul wasaaraha jawaabna laga sugo ilaa bisha Juulaay ee soo socota. xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku raacay tala soo jeedinta gudoomiyaha baarlamaanka waxa ayna ogolaadeen in warqad loo qoro ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada hormuudka ka ah mooshinka ay kaga soo horjeedaan heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliland ay wada galeen ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan talada gudoomiyaha. waxaa sidoo kale uu sheegay in xildhibaanada ay diyaar u yihiin in ay warbixinta ka sugaan xukuumadda balse ay muhiim tahay in warbixin dhammaystiran loo keeno xildhibaanada baarlamaanka. halka aad nagala socotaan waa Muqdisho Live YouTube ku taxnaaw hani ilaawin subscribe mahadsanid.